جعل إنه يدقت ولا ملا إلا وادب هويري دنا أمريكان كأي بسي كونو جادي يو قاري جادي هل كأي جع جهدي باسبور كذا يو أزاي سي أي سوق السودان قاليه إذا وافقير كل التورا كتال أفريقيا وحقوق هذا جعل حد بافا السبب حمار حوجي سدق حكى قصو جبي يبورها هذا الكيريا نروش الراحة لي نيويورك يو بزافيليا يي كدورة التورا بمالا يبرق فوق هذا الكيريا وحي هيد قبرنا كل كوليو وكعنت يساكي اف سي ستار بوكس يو ماكدونال هذا سوغان لدى يو كوكو باكا كينيا يا كوفيران سند كاستاين كبدن افر مليون افريكان يا روتاريبا دالك مريكان كان انك استوغياستي لو بغلو كن وقفو كينيا يا كوكو ريستان اني قداه بلا دالكاز حدنا هويري دني دالكي لو تاريبا يو اي كسو عررتي يدو سومعي بدالك ردي نغسو هاجلي رك بدن امريكان او قلن جدن كتب دعي اي كودادي dalkeedina waxa ay uga soo haajirtay la jacloogan dushiisa malabka loogu daadiyay jacaylka farxadda iyo naxariista ay ku dareemayso tuurada Bumala kuma aysan haysan magaalooyinka caamiran ee waddanka Mareykanka maanta waa hooyo guureysatay oo farxad iyo kalgacayl ku nool caruurteeda iyo ninkeeda lamaanahan iminka waxay ku nool yihiin nolol ay ku qanacsan yihiin waxay degan yihiin guriga oo ka kooban laba qol oo fadhi iyo jiif isugu jira mararka roobku daayana wuxuu u noqdaa jiko iyo store gabadhani waxay jeclaatay in aanay waligeed la hadlin oo ku nool dalka Kenya balse marka aad sheekadan dhameysato waxaad ogaan doontaa sida jacaylku kugu sababi karo inaad sameyso wax la yaab leh iyo sida la yaabkaasi awlaad iyo naxariis isugu bedeli karo gabadhan oo la yiraahdo Kelly John Wunyuna ayaa la weydiiyay waa maxay jacayl waxayna ku jawaabtay inkastoo qeexida iyo macneynta jacaylku ay dadka u kala duwan yihiin anigu waxaan jacaylka u aqaanaa furid sababtoo ah jacayl awgii waxaan uga soo tagay shaqadeedii iyo dhammaan noloshii aan garanayay waxa aniga oo qorshe kale lahayn mar qura igu soo dhacday inaanan la sugin waqtigeeda ee aan guursado ninka la ii qabray inuu yahay ninkaygii kaasoo ku nool tuulo ku taal dalka Kenya waxaana kadib iska iibiyey gaarigaygii gurigaygii iyo biyaano aan muusiga ku garaaci jiray lacagta qayb ka midana waxaa ku jirtay tigid oo dalka Kenya ayaan u soo duulay si aan isu guursano gacaliyaha aan calmaday Kelly John Wunyuna ayaa sheegtay ilaa iyo markii ay yareed inay ku riyoon jirtay iyo noqoto beeraley degan qaarada Afrika riyadoodiina waa ay u rumowday kolkii haatif loogu sheegay inuu guursan doono nin Kenyan ah iminkana waxay ku nooshahay magaalada Bumala oo ku taal bariga fog ee Kenya waxayna halka ku haysataa nolol farxad leh iyada sayigeeda iyo saddexdooda caruurta halkaasoo ay ku dhaqanto sida looga dhaqmo iyada ayaa subaxii soo kacda oo sii diyaarisa shaaha iyo quraacda gurigana ma joogto booyaaso iyada caawisa oo dhammaan howlaha guriga waa ku kaligeed haweeneydani waxay qolkeeda fadhiga u adeegsataa sida xafiiskii oo kale waxaana u yaalla miis uu saaran yahay kombyuutar desktop ah iyo hal laptop kombyuutarkeedana waxay ka daawataa sawirada ninkeeda iyo muuqaaladii xilligii ay isbaranayeen iyadoo ka hadlaysay isbarashadii ninkeedana waxay tiri waxaan markii aan isbaranaynay saddexdii bilood ee ugu horreysay ka sugayay inuu yiraahdo waa ka helay maadaama nahay khabray inuu ninkayga noqon doono waxaase la yaab lahayd inuu dabiicadaha xishoodka dumarka ka shabaho muddo sideed bilood ah ayayna ku qaadatay inuu ii sheegto inuu isaga jecel yahay xilligaas aad ayaan ugu farxay nasiib darrose luuqadda ingiriiska ma uusan garanayn aniguna sawaaxiliga ma aqoon waxaan nagahay ka baryay inuu aniga iyo jacaylkayga iskeena fahansiiyo ilaa ugu dambeyntiina aan isku af noqonnay maalmihii bilowga nolosheeda waxaan ku yiri anigu ma karin aqaan ogaalida waxaana dhaqanka dalka Kenya in sodoodu aanay u ogolaa wiilkeeda haweenay aan si wanaagsan u karin aqoon ogaalida maxaa yeelay ma doonayso inuu wiilkeedu ogaali la'aan noqdo wuxuu seengu yiri aniga ayaa karin aqaan kuna karinaya ogaalida inta aad ka baranayso maalinta ayaan xaqiiqsaday inuu si dhab ah ii jecel yahay waxaana ogaaday inuusan lacag iyo Amerika midna doonayn waxaana jeexjeexay baasaboorkayga si aan nolosheyda inta ka dhiban ugu noolaado qaaradda Afrika iyadoo ka hadlaysay maalmaheedii haasawaha waxay tiri intaanan isguursan Alberti waxaa guurii soo jeediyey rag badan laakiin ugu dambeyn waxaan ogaaday inay Amerika iyo lacag doonayaan lamaanahan arooskooda waxaa ka soo qayb galay ilaa 400 oo qof oo ku noolaa tuuladan waxaana goobjoog ka ahaa gabadha hooyadeed iyo aabaheed Alberti oo ka sheekeynayay noloshiisii hore ayaana sheegay shaqadiisii ugu horreysay ee ahayd dhagax jabin oo ay labadooda gacmood ku soo rari jireen isaga iyo saaxiibadii ilaa markii dambe uu ka noqday mootoole
waxaan u sheegay inuu markii hore shukaansiga aad uga baqan jiray oo waliba ay ku adkaydeen oo jiraado waan ku jeclahay oo waxa uu isdhihi jiray amee ka xanaaqdaa oo mar dambe kula soo xiriir weydaa bisharo bisharo waxaan ku haynaa fursad ganacsi oo aad faca ku dhaafi karto faqrigana aad kaga bixi karto waxaan ku haynaa fursad aad saddex jeer dhaqaale ku samayn karto waxayna lacagtaasi ku soo geli doontaa si maalinle bille iyo sanadleba haddaba ma ku nooshahay waddamada qurbaha sida Maraykanka, Kanada, Yurub, Carabaha iyo Afrikaba? Mushaharka shaqadaadu ma kugu yar yahay? Masruufka qoyskaagana ma ku dhiban tahay? Manager Cusmaan oo degan waddanka Kanada wuxuu diyaar kuula yahay sidii uu ku garab qaban lahaa qof walba oo shaqada qabanaya loogama baahnaa khibrad iyo aqoon toona. Manager Cusmaan Xuseen oo ka mid ah maamulka sare ee shirkadda Forever Yemen waxa fursadaha dhaqaale ee uu ku yaboohay lixdii sane ee u dambeysay ka faa'iiday Soomaaliya aad u tiro badan si aad maamulaha Soomaaliyeed ee ugu sarreeya shirkadda Forever Yemen xiriir ula samayso fadlan la xiriir nambarada WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.